magaalada Laasanood ayaa saaka lagu qabtay kulan lagaga hadlayo xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Sool. Kulanka ayaa waxaa mid u dhaxeeya gudida abaaraha ee gobolka Sool iyo wafdi uu hoggaaminayo wasiirka nabadeynta gobolada Bari Cabdirashiid Xuseen oo ay la socdaan xubno ka tirsan gudida abaaraha ee dhawantii uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliland. Waxaana lagaga hadlayay sidii xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Sool wax looga qaban lahaa. Waxaana si weyn looga hadlay xaaladda abaarta ee ka jirta gobolka Sool iyo meelaha aadka u yaraay dadku ku soo hayaameen. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Saleeban, gudoomiyaha gudida abaaraha ee gobolka Sool, waxaana ku dheeraaday waxyaabaha ugu daran ee haatan ka taagan gobolka Sool. Ilaahay baa naxariis leh, naxariistii Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha qaar way ka da-day gobolka, khaasatan koonfurta magaalada Laascaanood iyo meelaha bariga ku dhowdhow. Laakiin waxaan isleeyahay wixii dad joogay ilaa lix gobol togo dheer laga bilaabo ilaa Mudug ilaa Bari, intaas oo gobol ilaa Kilalka dadkii joogay waxay isugu soo urureen 180 kilomitir oo dherer ah iyo ballac 40 kilomitir laga soo bilaabo Ballahadhac ilaa iyo Karin Gorfood inta u dhaxaysa ayay isku soo ururiyeen dadkii lix gobol oo maaragtay wadamada ka mid ah dhulka maaragtay Soomaalidu ay degto faraha badan. Marka runtii intaas waa intii roobku ka da-ay waxaa hayay. Marka ugu horreysa waxay ahaayeen dad muddo 3 sano aan roob helin, waxaa ka dhammaaday xoolihii ay ku noolaayeen, waxa ay waayeen oo waxa weeyaan wixii biyihii cabbi lahaayeen, waxa ay maanta gacanta aanay ku haynin awlaadoodii, wax ugu dambeeyay ay tuuraan awlaaddii bay ahaayeen. Sababtaa waxa weeye intaas qof baan la kulanay oo yiri arigii yaraa iyo xiishkaha baan la soo lugeeyay dadkii iyo caruurtiina meeshaan ka yimid. Waxyaabaha aan la kulanay waxaa ka mid ahaa dadkii waayeelka ahaa oo cidla lagaga tegay, geedo cidla inta la dhigay, geedaha cidladii waxa ogtiin geedku wuxuu geed ku yahay markuu caleen leeyahay, wuxuu qiimo ku leeyahay markuu caleen leeyahay. Geedkaasi markaanu caleen lahayn oo qof la dhigo, billaahi calaykum, ciiddu ay gubanayso, maxaad u maaynaysaa? Sawir karaysaan gogol ma haysto oo biyo ma haysto, waa 90 jir oo waxa weeye cid wuxuu soo qaabto ma haysto oo wuxuu cuno ma haysto, xitaa gogol ma taalo. Baaq u diraynaa maamulka Soomaaliland ee gacanta ku haya, waxaanu kaloo baaq u diraynaa dadka maamulka Puntland ee dadkiisii uu soo hayaamay iyo xadka soo galay ee ay ku dayacan yihiin. Waxaanu baaq u diraynaa hay-adaha kuwa gobolka jooga iyo kuwa caalamka intaba. Waxaanu leenahay qayladhaanta iyo gurmadka hay-adaha gobolka jooga ee ka furan weyn ugu horreeyaan maamulka gobolka weyn ugu horreeya. Waxaana leeyahay oo aan dhaliilayaa ku soo koobaya, gobollada Bari oo dhan way haysataa abaartu, halkan maamulkii gobolka Sool ilaa hadda lama hayo wax wareegaya oo masiibada dadkoodii ku habsatay ka hadlaya. Iyagana waxaan u leenahay ka kaca fadhiga oo kaca oo kii booyad qahayo qaad oo kii kale qaad oo kuwa ciidamada iyo kuwa shaqaalaha iyo kuwa ardayda intuba inta cun lahayd dadkooda qof iyo hawlo dhaqaaqir hawo fadhiga halaga kacu. Salaam calaykum. Oo kow ka yahay gobolkan la jooga laftiisa, ganacsatada gobolkan iyaga cid walba uga gacan dhow cidda halka joogta waxay qaban karaan inay ku horreysiyaan. Iyagu markay dhaqaaqaan wax qabtaanba ummadda kana dhiirranaysaa. Waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, iska hal iskaashado, guddida wax la qabta, iyaga kow ka ah. Anagu guddi ahaan waa dadaalaynaayo insha allahu, anaga iyo wasiirku waa noqon doonaa warbixin baa iyo qayladhaan baanu dadkii gaadhsiin doonaa. Waxaan leenahay ha laga soo kaco fadhiga, dadka ha loo soo gurmado, si dhaqsa ha loo soo gaadho. Marka taa la sameeyo laba hawlood baa inoo suuragelaya. Mid waxa weeye in aynu dadkeennii gaadhno oo wax siino oo wax gurmano. Midda labaadna waxa weeye in naxariista Ilaahay lehelo, irxamu man fil ardi irxamukum man fis sama, marka idinku isku naxariistaa baa Ilaahay tiisa keenaya subxaana watacaala. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa baaq ayla dhaana oo degdega ayaan horaan kasoo jeedinaynaa. Meeshan hawl adag baa ka taagan, dhibaato adag baa ka taagan, insha allah anihiina ku arki doontaana media waa laga sidayn doonaa. Waxaan leeyahay la soo gaadho, horaa la soo gaadho. Barakallah. Iyadoo guddiyo kala duwan ay halkaasi ka hadlaynaya gabagabadii, waa halkaasi ka hadlay wasiirka nabadeynta ee gobolada Bari ee Soomaaliland Cabdirashiid Xuseen Cabdulle waxyaabaha ay haatan qabanayaan iyo dhibaatadu sida ay tahay. Sheekh Cabdiraxmaan oo ka socota guddidii dhexe heer qaran iyo xukuumaddii caawa gobolka Togdheer baa la isugu imaanayaa berrin in xukuumaddu ka fadhiisato wixii waajibaad ee xukuumaddu qaadan lahayd qiyaas waa sidaa weeye. Wixii baaqaha culimada gudbiyey waxaan filayaa in loogu horreysiiyo gobolka. Waana maqlaya dhaliisha ka imaanaysa odayaashii magaaladu sheegayaan gobolka raggii u dhaqa Togdheer oo kale waanu soo marnay. Aad bay u shaqeynayeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagaa xukuumadda u wakiilahay u soo warramayay. Waa arkaan dabacsanaanta ka jirta gobolka, maamulka hay-ad kastuu yahay inaanu
وحبذني كتير واي علم ذي كريش شغني وام مغطى يجرا وحنا لوحي كدولة ثانية وسرك لوحي كرنا فني ككع باق وسيدة علم ذي وسوق دبي المرحلة آذو آذق آذو آذق وحساسية وخطرة بيدت كني مريان وعي حكومة ذي لهيد وربحين تي لوان وسيدنا قرمة كيدينا والله لغورنا وعي الشعب كي هاي ذا كني وعي إسلام الهيل لو حرتشين يا باق علم ذي يدين سوق دبي وايد كغفر الادية بعضهم هستين والسلام عليكم عبد الكريم نورال سومالي نيوز تي في مجلة الله سعنود